ciyaartii haddaba sida gaarka loo sugaayeyna waxa ay ahayd tii ka dhacday istaadiyaha Anfield, halkaasi oo kooxda Arsenal ay marti ugu ahayd kooxda Liverpool. Arsenal guul darro culeysku uu ka batay oo ay la dhadhacaysay qaadisteedaba wixii ka dhacay istaadiyaha Anfield waxa uu ahaa wax taariikhda galay, maxaa yeelay 20 daqiiqo gudahooda ayaa ahayahow ah 20 daqiiqo gudahooda ayaa waxaa laga dhaliyay 4 gool oo lama arag lama maqal ah. Waxaana la dhihi karaa Arsenal maba jirinba dhinac ay ka toosneyd in jiro uu ciyaarta qayb ka yahay iyo in kale, maxaa yeelay isna lamaba aragba oo waxa uu waayeba ciid balooniga u soo falaashta. Sida ay ciyaarta ku bilaabatay ayaaba la yaab lahayd, daqiiqadba kama soo wareegan markii balooni uu soo darbeeyey Jaran uu madaxa la helay Skartel, halkaasna ka dhaliyay goolka hore ee Liverpool. Liverpool have scored. Martin Skrtel turns and looks. The flag stays down. In from Gerrard. Skrtel there again. Skrtel scores again. We haven't played 10 minutes yet. Sterling makes it 3. Arsenal's players look in shock as the majority inside Anfield celebrate what is for them a dream scoreline. 3-0 Liverpool. Waxa ay noqoteba sidaa doonto u teba in daqiiqadii 20aad ba uu goolasha Liverpool uu 4 ka dhigo Sturridge oo ka faa'iideystay balooni uu si qurux badan ugu soo gudbiyay Coutinho. So Wilshere short, Coutinho in to win it. Through for Sturridge, who's on